Ruben Amorim oo war weyn ka soo saaray mustaqbalka Bruno Fernandes ee Manchester United. Tababaraha Manchester United Ruben Amorim ayaa si adag u beeniyay wararka la xiriirinaya kabtanka kooxda Bruno Fernandes inuu u wareegayo Real Madrid xagaagan. Wararka soo baxay ayaa sheegayay in Real Madrid ay xiiseynayso saxiixa Fernandes oo ay diyaarinayso dalab dhan 90 milyan oo pound. Si kastaba ha ahaatee, Amorim ayaa cadeeyay in Fernandes uu muhiim u yahay qorshayaasha kooxda. Wuxuuna yiri, waa inaan ka caawinaa inuu ku guuleysto koob, maxaa yeelay wuu istaahilaa. Fernandes ayaa tan iyo markii uu ku soo biiray Manchester United sanadii 2020 wuxuu saameyn weyn ku yeeshay kooxda, isaga oo dhaliyay 95 gool isla markaana caawiyay 81 kale, 277 kulan oo uu saftay kooxda. Xilli ciyaareedkan wuxuu dhaliyay 16 gool, 44 kulan oo uu saftay, taasoo muujinaysa doorkiisa muhiimka ah ee kooxda. Wararka la xiriirinaya Fernandes iyo Real Madrid ayaa sii xoogaystay kadib markii la sheegay in kooxda reer Spain ay dirsatay basaasiin daawanaya kulamada Manchester United si ay u qiimeeyaan xiddigan. Si kastaba ha ahaatee, hadalka adag ee Amorim ayaa muujinaya sida ay uga go'an tahay in Fernandes uu sii joogo Old Trafford, isagoo rajeynaya inuu kooxda ku hogaamiyo guulo waaweyn mustaqbalka dhow.